shirkan jaraa'id oo ay qabteen xildhibaanada iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaal dhaqameedka beesha Galjecel, islamarkaana ay uga hadleen hadalhayntii baryahan dambe ka jirtay dhagax qiimihiisu aad u sarreeyo oo laga helay deegaanka Ceel Cali ayaa waxa uu maanta ka qabsamay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Ibraahim Maxamed Duuda oo ka mid a xildhibaanada maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale Maxamed Maxamuud Ibraahim oo arrintan si qoto dheer ugu hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay dhalisay kala qaybsaneen baahsan oo u dhexaysa beesha. Sidoo kale waxa ay dhaliilo u soo jeediyeen qaar ka mid a xildhibaanada beesha matala oo barnaamijkan hoos ka riixaya. degmada Ceel Cali iyo deegaanka ku hareereysan ee gobolka Hiiraan hoos timaada. Shirkeena jaraa'id arrimahaas uu ku saabsan yahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhagaxa iyo sababaha uu ku yimid xamar. Xaqiiqdii dalka waxaa haysto meelo hadda laga keenay nimanka nabadiidka, ganacsina meel walba kama xirno, waa u furyahay meel walba. Dad ayaa waxaa ka soo iibsaday dadkii meesha joogayna kala tacaamulay dhagax sida xudda saxdaa ku hayn. Ganacsataa wadata. Ganacsatadaas ayada ah dadkii joogay, odayaashii joogtay, cid kastaba ha ahaatee way ka soo iibsadeen, way soo ogolaadeen. Dadkii meeshaas talada ka hayaa soo ogolaadeen. Annaga waxaa noo furan kaliya in dadkaasi ammaankooda iyo difaacooda iyo dalka laga hadla mahane. Xildhibaano ayaa 24 saac gudahood 3 jeer shir jaraa'id ku qabtay. Hadda anigu waaba garan lahay waxay ka hadlaan iyo waxay diidiyiin iyo waxay ogol yihiin. Hadda maba garanayo. Dad deegaan ay leeyihiin, dal ay leeyihiin, dadka ilaah baana walbaba makaneeyey inuu carada meel ugu noolaado. Dadka diris waa noqdaa, si guud waa xildhibaano ay wada yihiin, si gaar ahaana waa loo kala leeyahay. Xoolaha geel jiraa waxaa la yidhi geela waana jirtaa waana kala jirtaa. Waxaan cabaaraynayaa oo anaga maanta cod dheer iyo cod gaaban baan ku cabaaraynayaa xildhibaankeena federaalka nagu matalaya ama guddoomiyaheena baarlamaanka, wax walbaba anaga qadayn anaga qoysanayn inay yidhaahdaan waa nasiib darro waay. Waxaan sheegaynaa talada in ladayna leeyahay waana la isleeyahay waana la kala leeyahay. Xaqiiqda hoos markii loo kaca anaga iskale taradaas. Adinkana midda guud ayaad wax ku leedihiin, waa xaqraad ba. Laakiin 24 saac gudahood shir jaraa'id oo un wax walbaba anaga waa ay leeyihiin, waa aad baan u daliilsana. Haddii qalad ku jiraan, hadday sax yihiin nimanka wax wata, hay-ado u gaar ah ayaa jira oo shaqadaas iskale. Anaga xaq waxaanu leenahay inaan arrintaas iyada ah aan la ogaato wax ka ogaano sida jirtana aan sheegno. Hay-adihii hawshaa shaqada ku lahayna loo daayay, laakiin ma ahan ummad kale oo Soomaaliyeed wax way kuleeyihiin, dad deegaankaas kasoo jeedana way wax kuleeyihin. Magaalada Muqdisho ee ganacsatadu ay gadato hantida deegaankaas jooga, dadka deegaankaa iskale, ninkay iib gacantiisa qofku waa lahaansho oo iyo iib weeye. Haddii lacagta ay kusoo dadkaasi lahaanshaha iib ay kusoo gashay qofka ganacsadaha ah, isaga ayaa iskale hantidaasi 60% dhagaxaasi ganacsatadu soo iibsatay waxaa iskale dadka deegaanka, 40% waxaa iskale shirkado kale oo Soomaaliyeed. Haddii oo iibsaday ka iibsaday dadkaasi, haddii qaldaad abni uu jiro, hadduu jiro faldambiyeed, hay-ada amni oo u qaabilsan oo baaristeeda iskale oo dabagal iskale ayaa loo raacanaya, aqabanaya shaqadaasna iskale. Haddii uu jiro ku xadgudba sharciga ganacsiga, wasaaradda ganacsiga ee joogto, wasaaradda macdanta biyaha joogto, oo sharci darro uu yahay iyadaa xisaabtankeeda iskale. Ma ahan bulshada Soomaaliyeed in la marin habaabiyo, ma ahan in la yidhaahdo waxaasa waxa waaye hanti guud dowladda khayraadka la qaybsanayo ee dastuurka Soomaaliyeed uu qorayo waa khayraadka ama hadii ajnabi ah laga soo saaro ay lagula heshiiyey ay soo saaraan, amase dowladdu ay maalgeliso ay ka hesho dalka gudihiisa. Laakiin ganacsiga xukuumadda federaalka ah iyo dastuurka labadu wuxuu qoraa inuu xor yahay, wuxuu qoraa dowladdu way dhiirigelisaa shaqo abuur ay tahay in la yiraahdo oo wejiyo kale loo yeelo oo been abuur laga sameeyo iyadoo lagu raadinayo sandareerto, wax la aqbali kara maaha. Waxaa ayaan darra oo kale ah xildhibaan Soomaaliyeed masala deegaanka in uu yiraahdo
baalkaasi iyo dadka deegaankaas ku dhoomka laba reer oo ka mid ah beesh oo ah curudkii yaraankii wax dal ay leeyihiin ma jirto inuu yidhaahdo ogaasiyadii horena way qaldameen heshiiskii qarnigii 19aad dhammaadkiisii qarnigii 20aad horaadkiisii ogaas maxamed iyo ogaas cilmi ay gaareen beesha deegaanka dadka degmada ceelcal iyo gaalcelweyne ay go'aamiyaan maanta uu yidhaahdo khald bay ahayd waa gaf aan loo dulqaadan karin arrinkaasna waxaan magan ugu nahay oon u sheegnay oon kala hadalnay ugaaska iyo nabadoonnadii beesha gaalcel guud ahaan iyagaana war ka sugaynaa halkii ay warkaasi dhigaan waxaa kaloo ayaan darro ah in laga hadlo dhagax laysku mashquuliyo iyadoo dadka maalin walba dad la biraynayo iyadoo maalin walba dad la qalaayo iyadoo dadka ay ku jiraan cadaab ay ku jiraan cadow uu ku habsaday ee aan marnaba la soo shaqadin sidii loo xorayn lahaa marnaba xukuumadda federaalka ah aan lagala hadlaynin in la xoreeyo deegaankaasi iyo sidii loo xorayn lahaa ragga ku dhimanaya meesha ee maalin walba dagaalka u jooga ee xabadda u bardhigaya macaawisleyda dadka deegaanka ah iyagaa maalgashta wax ay u qabteen wiilgood hal loor oo sokor ah ama hal loor oo briis oo raashin ha tahay ma jirto mana ku sheegan karaan waxa ay sameeyaanna inay ku faanaan haddana ay cunuqabteen ku soo rogaan wax loo doqadaan kara male xildhibaan amiin jaasow waa xildhibaan soomaaliyeed waa xildhibaan beesha gaalcecel ixtiraam ba weyn baan u haynaa laakiin xadgudubyada damaca uu horkacayo ee uu ku baabi'inayo ummadda deegaankaasi degan iyo ummadda soomaaliyeedba waxaan u sheegaynaa adeer wax kuu soconaya maahna haddaa afku dukaan la tahay oo afkaaga isbaaro aad ku dhiganayso waxaad u dhigataa ummadda kale afkaaga waxaa loogu talagalay in beesha aa wakiilka ka tahay danaheeda aad ugu shaqayso